howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka ururka 41aad gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad ayaa waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buula Burde iyo Jallaqsi. Inta uu howlgalku socday ayaa ciidanka waxa ay la ku gaareen deegaanadan oo kala ah deegaanka Afcad, Heelbacad iyo Abuuri, halkaas oo maleeshiyaadka argagixisada looga dilay 13 ka mid ah, sidoo kaleetana looga gubay gaari lagana soo qaaday raashin, laptop iyo booshasha ay kaga carareen Abuuri iyagoona lasoo burburiyey fariisimihii ay dadka shacabka ay ku dhibaateynayeen. Waxaana howlgalka hoggaaminaya taliyaha ururka Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur isagoona ka warbixiyey howlgalka ay maanta ay qaadeen. Alxamdulillaah, Ilaahay mahad leh oo maanta nagu guuleeyey howlgal saf ballaaran ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka, gaar ahaan qaybta 72aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka maanta howlgal uu qaaday, ku guuleystay. Maanta nimankii nabadiidka ahaa lagula dagaalamay Afcad, Heelbacad iyo Abuuri. Afcad waxaa loogu dilay 13 nimankaas nabadiidka ah, dhaawacooda iyo dhimashadoodaba. Sidaas darteed labadaas tuulooyinka hoostaga Jalalaqsi iyo Buula Burde, Abuuri waxaan ka soo qabanay hantidaana aragtaan oo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhici jireen ayna ku baadi jireen. Sidaas darteed waxaan soo qabanay Badarkaane, sidoo kale meeshii waa iskaga carareen nimankii nabadiidka ahaa. Marka iskaga carareen ka bacdina waxaan ka soo burburinay meelihii talisyadoodii ahaa, sidoo kaleetana waxaan ku soo gudbnay gaari oo ay lahaayeen oo meesha yaalay, sidoo kaleetana waxaan ka soo qaadnay Badarkii meesha yaalay. Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buula Burde.